kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee Nabad TV. Isgaarsiinta magaalada Mandera oo maanta hawada ka maqan iyo xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo magaaladaasi. Midowga Afrika oo shaaciyay tirada dalalka Afrika ee laga helay caabuqa coronavirus. Lacagta doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020 iyo 2021 ku baxaysa oo la shaaciyay. Ciidamada amaanka maamulka Puntland oo howlgal ku soo qabtay hub iyo raggii watay. Shaasha oo ka mid ah gabdhaha u dhashay dalka Ethiopia oo sheegtay in nin uu ku yiri waan ku guursanayaa kadibna uu uga baxay balanta. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idin hayaa. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal waa Arbaco. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-da bisha 3 sanadka 2020. U diyaar garowba faahfaahinta qodobada aad daawateen. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato subscribe saar oo fura calaamada gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo caalamka. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyadoo isgaarsiinta magaaladaasi ay hawada ka maqan tahay. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegaya in wali xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaaladaasi kadib markii dagaalkii Isniintii la soo dhaafay ka dhacay balad xaawo ee gobolka Gedo. Ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in wali ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Mandera. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tan iyo saqdii dhexe ee xalay ay hawada ka maqan tahay isgaarsiinta degmadaasi, lamana oga sababta ka dambeysa arrintaasi. Sidoo kale waxaa xiran goobaha waxbarashada, ganacsiga, iyadoona ilaa iyo hadda aysan shacabka ku laaban xaafadaha uu saameeyay dagaalkii dhacay Isniintii. Magaalada Mandera oo xuduud la leh degmada Balad Xaawo ayaa waxaa saameyn daran ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan xadka Soomaaliya. Maamulka iyo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmadaasi oo sacadii la soo dhaafay la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale dalbaday in wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay isaga baxaan halkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan aad u xun yahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib markii labada waddan ay eedeemo culus isku mariyeen dhanka warbaahinta. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada ammaanka Puntland sacadii la soo dhaafay ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa laga sameeyay xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaaladaasi iyadoona lagu xaqiijinayay amniga magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan Puntland oo ka hadlay baaritaanadaasi ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen bistoolado iyo qoryo nooca AK-47. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in la soo qabtay raggii watay hubkaasi oo gaarayay ilaa 3 qof oo lala xiriirinayo Al-Shabaab. Laamaha amniga Puntland ayaa haatan baaritaano dheeraada ku haya raggaasi iyadoona wararka qaar ay sheegayaan inuu baxsaday nin la sheegay in uu horkacayay. Ciidamada Puntland ayaa maalmihii la soo dhaafay wacyi xoojiyeen amniga Boosaaso si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada ee magaaladaasi Boosaaso. Ururka Midowga Afrika ayaa shaaciyay tirada rasmiga ah ee dalalka Afrika ee uu gaaray caabuqa halista badan ee coronavirus. Marka saxaafadda ka soo baxay Ururka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in kiisas lala xiriiriyay cudurka coronavirus ee loo yaqaano COVID-19 laga helay wadamada Algeria, Nigeria, Egypt, Morocco, Senegal iyo Tunisia. Midowga Afrika ayaa sidoo kale ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah si looga hortago in cudurka uu u sii gudbo dalalka kale ee qaaradda Afrika dhaca. Coronavirus oo hadda si weyn ugu sii fidaya dunida ayaa waxa u dhintay dad badan kuwaas oo badi ku noolaa waddanka Shiinaha oo uu caabuqan ka soo bilowday. Waddamadii ugu horeeyay ee uu gaaray cudurkan waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Mareykanka oo laga helay kiisas cusub. Lacagta ku baxaysa doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 iyo 2021 ayaa markii ugu horeysay shaaca laga qaaday xilli lagu wado in bilaha soo socda la gudagalo diyaar garowgooda. Wargeyska The Article ayaa qoray in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yare ay golaha ammaanka qaramada midoobay u sheegtay in doorashooyinka ay ku bixi doonto lacag dhan $53 milyan haddiiba la qabto. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa la filayaa in markii ugu horeysay ay noqoto mid qof iyo cod ha yeeshee ilaa hadda ma cadda sida loo fulin doono halka lagu qaban doono
halka laga qaban doono iyo cida ka codeyn doonta dhinaca kale ma cada cida bixin doonta lacagta ku bixisa doorashada iyada oo ay cadahay in dawladda Soomaaliya aysan hayn hayeeshe waxa la filayaa in dalalka caalamka ay gacan ka geystaan arintaasi macahadka daraasadka ee Heritage ayaa warbixin uu soo saaray bishii July ee sanadkii hore ku sheegay inay u badan tahay in doorasho qof iyo cod aysan Soomaaliya ka dhicin sanadkan macahadka ayaa sababaha ku sheegay dawladda Soomaaliya oo aan haysan maalgelin ku filan amniga oo aad u xun iyo muranka xoogan ee ka dhexeeya dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada oo weli aan xal loo helin daawadayaal oo ku maasantihiin daawashada warka haddii aad doonayso inaad rukumato janaalka ama aad la socoto warkii ugu dambeeyay ee caalamka fadlan subscribe saar oo fura calaamada ganbaleelka.